maqala arag suuban daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub warbaahinta xidigaha tiyub iyo hirka xogaha oo facebookeen a ayaad ka daawanaysaan beelo soomaaliyeed oo reer jubbaland ah ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe sheegayna in ay ku taageerayaan hiil iyo hooba in mar kale loo doorto madaxweynaha jubbaland beelaha jararweyne digal iyo mirafle iyo beelo kale ayaa hogaanka u haya oo kulamo ka dhacay kismaayo arrintan uga dhawaaqay beelo kale ayaa hadda qabanqaabinaya sharar kale oo ay ku taageerayaan madaxweyne axmed madoobe dhinaca kale madaxweyne axmed madoobe go'aan rasmiah ayuu ka gaaray qorshe uu watay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdibarre halkan ayaan kuugu soo gudbinaya soo dhowow ayaan ku leeyahay waa sabti taariikhdu ay ku beegan tahay novembarauyoaaaka magaalada kismaayo xaalad doorasho ayay ku jirtaa maalmihii ugu dambeeyey wararkeen ugu badan kismaayo ayaan ku eegeynay doorashadan khilaaf xooggan ayaa ka dhashay khilaafkan wuxuu salka ku hayaa in dowladda soomaaliya aysan ogoleen wax la yidhaahdo doorasho dadban halka madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe uu doorasho dadban doonayo inuu qabsado doorashadan dadban oo salka ku haysa ee arrimo ku saabsan in axmed madoobe uu sheegay dastuurkiisa iyo dastuurka federaalkaba inuu u ogolaanayo in doorasho dadban uu qabsado weliba isagoo cidna aan ka baryin madaxweyne axmed maxamed islaam axmedmadoobe caadiyan marar badan oo doorasho uu qabsaday waxay foodda isdareen dowladihii markaasi vilada joogay horaan xasan sheekh maxamuudwaay u wada dagaalameen farmaajo isdagaaleen sheek shariif sheekh axmed wuu la dagaalamay wuxuu la dagaalmay allahu naxariistay cabdullaahi yuusuf rag badan oo siyaasiyiina oo maanta la shaqeeyana horay ay isku khilaafsanaayeen kuwo horay ula shaqayn jireenna maanta way iskhilaafsan yihiin horey ayaa loo yidhi siyaasada saaxiib joogta ma laha ee dan joogta ayay leedahay oo taasi wax cajiiba maah laakiin magaalada kismaayo e xildhibaano badan ayaa jooga oo baarlamaanka soomaaliya ka tirsan labadiisa aqal axmed madoobe ayay garab u noqdeen odayaal dhaqan oo axmed madoobe la shiray ayaa jira oo iyaguna sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweyne axmed maxamed islam axmed madoobe shirirka beelaha ay ku taageerayaan axmed maxamed islam mamed madoobe ayaa hoteelada kismaayo aad uga dhacaya waxaana sacdihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada kismaayo laba shir oo muhiim ah shir waxaa soo qabanqaabiyey waxgaradka beelaha jararweyne ewaxaana ka soo qaybgalay dhallinyaradooda iyo weliwa haweenkooda iyo aqoon-yahanadooda waxayna sheegeen inay ku garab istaagayaan axmed maxamed islaam axmed madoobe iyagoo sheegay in axmed madoobe uu yahay ninka keliya ee hogaamin kara jubbalan isla markaana ay ku garab taagan yihiin qorshihiisa doorashada uu qabanayo isla markaana waxay dhaleeceeyeen dowladda soomaaliya iyo fargelinta ay ku hayso dowladda dhexe ee soomaaliya iyadoo ah maamulka jubbaland waxaa sidoo kale waxgaradkii halkaasi ka hadlay iyo dhallinyaradii ay sheegeen in axmed madoobe uu yahay ninka beelaha reer jubbaland isku hayn kara islamarkaana cid kasta oo jubbaland ekasoo horjeeda iyaguna ay e, kasoo horjeedaan oo aysan taageeri doonin fariimo kulul ayay u direen dowladda soomaaliya sidoo kale beelaha digil iyo merifle iyaguna shir ayay ku yeesheen saacadihii ugu dambeeyey magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka jubbaland war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ku saabsan in dowladda soomaaliya faragelinta ay ka joojiso maamulka jubbaland islamarkaana madaxweyne axmed madoobe ay ku garab istaagayaan doorashada uu qabanqaabinayo ayna tahay dastuuriyan doorasho xaq ay u leeyihiin dadka reer jubbaland inay hogaankooda ku doortaan waxaana sidoo kale ay ka digeen in dagaallo laga abaabulo deegaano ka tirsan jubbalan iyadoo halkaasi ay joogeen waxgaradka beelaha digli iyo mirafle aqoon-yahanadooda oo rag iyo dumarba isugu jira beelo kale ayaa horay u taageeray madaxweyne axmed medoobe kuwo kalena hadday qabanqaabinayaan qorshayaasha ay ku doonayaan in ay markaasi ku caddeeyaan mawqifkooda garab istaagga madaxweyne axmed maxamed islaam axmed medoobe dhinaca kale daawadayaal madaxweyne axmed madoobe siyaasiyiin badan ayaa la jooga kuwaas oo iyaguna sheegay inay garab taagan yihiin oo ay rajaynayaan in mar kale la doorto oo axmed madoobe uu hogaamiyo maamulka jubbaland iyagoo dowladda soomaaliya farriimo kala duwan warbaahinta u marsiinaya musharaxiin ayaa jooga kismaayo iyaguna waxay sheegeen haddii axmed madoobe doorashadan uu ku dhaqaaqo in iyaguna doorasho taa la mid ah aysan ka baaqsan doonin oo ay ku dhaqaaqi doonaan madaxweyne axmed madoobe go'aan ayuu ka qaatay qorshe uu damacsanaa raiisul wasaare xamse cabdi barre oo ah inay ku kulmaan magaalada kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka jubalan ra-iisul wasaaraha waa tii loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha e sayid maxamed cabdulla xasan waa tii loo diiday inuu ka galo xagga badda magaalada kismaayo waa tii loo diiday in ra-iisul wasaaraha dhinaca dhulka uu ka soo galo helikapter uu ku tago duleedka kismaayo marka ra-iisul wasaaraha soomaaliya madaxweynaha ayaa cadaadis uu kala kulmaya waxaana la leeyahay waxaa lagu qasbayaa inuu la soo kulmo madaxweyne axmed madoobe isla markaana wada hadal toosa ay yeeshaan isaga iyo madaxweyne axmed madoobe oo uu ku qanciyo hannaanka ay wax ku socdaan bal in ugu yaraan uu wax ka bedelo doorashada la joojiyo doorasho qof iyo cod ah aamadoobe uu ku qanco aqalo allaal dhaqaalaha uu ku sheegtana la siin doono laakiin madaxweyne axmed mado wuxuu sheegay haddii ra-iisal wasaare ay isaga is arkayaan ay dad walaalo yihiin dad siyaasiyiin ay yihiin dad kale arragti duwan ay yihiin oo ay kulmi karaan laakiin kulanka uu ka dhici karo magaalada nairobi caasimadda waddanka kenya laakiin ra-iisal wasaareha soomaaliya dalabkaasi wuu diiday oo wuxuu sheegay in ra'iisal wasaare soomaaliyeed uu yahay Sorry, so really paper, myself, mm -hmm. Hence, so in dalka dibadiisa uuu soo aado arin ku saabsan in axmed madooe uulasoo kulmana ay fadeexad ku tahay oo reer kismaayod uu yahayninkn reer jubbaland uuyahay sabab loogu diidi karo in kismaayo uu ka degan xiligan isaguo uusangarn arka madaxweyne axmed madoe wuuu leeyahay kulankeen wuuu ka dhici karaa kismaayo nairobi io meel kasii xagaysa laakiin kama dhici karo guaa marka loo fiiriyo gudahaomai madaxne xasan sheemaxmuud ayaa isku dayay isaguna inuu tago kismaayo horey ayaa loogu diiday oo madaxweyne axmed madooe wuxuu u sheegay in wadahadal uusan xilligan la geri karin dowladda soomaaliya oo uu mashquulsan yahay doorasho uu isku diyaarinayo sidaa daraaddeed xilliga doorashada uu ka soo baxo oo firaaqo ugu xelo ayuu sheegay inuu diyaar u yahay in wada shaqayn iyo wada hadal uu la yeesho dowladda dhexe ee somaaliya wararka qaar waxay leeyihiin kenya cadaadiska ka imaanaya axmed madoba waxay ku qhasbayaan inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa doorashada sidoo kale ergooyin kale oo beesha caalamka ayaa la filayaa in dadaaladan ay ku soo biiraan iyadoo jemes an uu hadal ka diidaymadaxwne amed madoe ayaa loo badinayaa in ergooyin kale oo safiir ah ay dladasomaalia ku abi dntin kimaay ay ka degaan islamarkaan aku qanciyaan madaxweyne axmed maamed ilm amed mado inuudooraadan dibudhigo ugu yaraan si wada hadal loo abuuro jeganadgudigiika socda dwlada kenyawaayku baaqeen wa kasta oo ilaaf eni aragaana hadal keeni kara in laga baaqsadowasidal ku baaqeen in ay iyagu taageerayaanwa kasta oo dastuuriyin bannaan isla markaana madaxda aysan ku kala fogaanaen shacabka aysan ku kala fogaanaen ciidanka soomaaliyeedna iyagoo magacyo kala duwan wata darajooyin kala duwan watana aysan isdilin haddaba magaalada kismaayo shirirkii ugu waaweynaa ayuu ka wadaa madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe shirirkaasina waxa ay ku saabsan yihiin gebi ahaantoodaba arrimaha doorashooyinka guddigii doorasho ee uu magacaabay madaxweyne axmed maxamed islaam axamed madoobe ee howlahoodii ayay guda galeen waxayna diyaarinayaan jawi doorasho iyo jadwal doorasho oo lagu wada dhaqmi doono iyadoo la sheegayo in gudigaasi ay diyaar u yihiin inay doorasho qabtaan musharaxiintii magaalada kismaayo joogayna hanjabaado ayaa ka soo baxay oo waxay sheegeen axmed madoobe in madaxweynihii hore ee jubaland uu yahay inuusan awood u lahayn in kismaayo uu ka celiyo ra-isul wasaare soomaaliyeed iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay soo bandhigayaan haddaba ee waan eegi doonaa xaaladda iyo halka ay ku biyo shubato wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan halkan hadii adnala soo gaartay lasii wadaaga asxaabtaada kale ku soo biir buga ayaynu ku leenahay facebookka ee hirka xogaha macdsanadeen